casharkani waxaanu ku soo qaadanay siyaabaha kala duwan aad xogta u update gareyn kartid ama wax uga bedeli kartid adoo isticmaalaya WorkClose. Casharkani waxaanu eegaynaa qaybtiina ugu dambeysa Crud oo ugu dambeysa Delete, oo ah deleting inaad xogta ka delete garaysid tableka ama databaseka. So keywordka delete wax kale maaha, waxa weeye delete from waxaad leedahay tableka magaciisa scroll, haddaa intaa u dirtid dhammaan wuxuu dhiliidaya xogtayna ugu jirta tablekeenin. So mar walba si aynu taa uga hortagno waxaanu isticmaalnaa WorkClose. Where qofka idgiisu ama kolomka idgiisu yahay uu la mid yahay 1 oo kale, haddaanu dhiliidno kaa ugu horeeya ayuu la kacayaa, waayo idgiisa ayaa 1 ah. So waxaan dhihi karnaa oo kale where name qofka magaciisu la mid yahay Aisha, saasoo kale la kici karnaa. Okay, aynu kugu horeysay tijaabino where id equal, so kabacdina waxaan leenahay select, in xogti waa aragnay inay wax dhaceen, select all from ama star from student. Okay, waxaan leeyahay halkaas weeriy, halkaas waa student tableka magaciisa weeye, maaha database-ka magaceeda. Ka dhidid kare tableka magaciisa la dhaho student, kaasoo ardayga id-giisu yahay 2 ayashuu la kacaya. Kana wuxuu soo saarayaa dhammaan xogtii ku jirtay tableka ayuu dib inoogu refresh kareynayaa. Okay, baahanahay go. So halka waxa u jeedaan qofkii Aisha la dhahay jiray ID-giisu tu yahay uusan meesha ku jirin, maadaama marka hore ay tamar raw ahaayeen 9 ayuu ku haray meeshii uu ready key ugu dambeeyay uu la kacay. Qaab kale oo wax u dhiliid garin kartid ayaa shirta aad isticmaali kara column kala dhaho name, markan quotation gelinaya kibada hanayna qof alaala qof kala dhaho magaciisa Ahmed iga dhiliid kare. SQL safe update na soo furo haddii ay ciladaasi kaa bixi weydo, oo casharkii hore update-ka aynu kusoo qaadanay. Kibaaxanana go. So halkana sidoo kale waxaa ka baxay Ahmed. Okay, haddaynu dhahno ka warhanno where name uu la mid yahay Omar, waxaa baxaya Cumarkan iyo Cumarkan oo baxayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa labadan Cumar inaan kala reebo si uu kala reebi karaa. Waxaan isticmaali karaa aan id uu la mid yahay 6, waxaan rabaa Cumarka inaan dhideydo id-giisu uu la mid yahay 6, oo aan kan xandeynayaa 5 ka ayaan diinaya. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa where class-kiisa oo kale ay ku kala duwan yihiin. Just waxaad aanta ugu daraysaa inaad xogtiisii kala filter gareysid, waa sii kala reebtid. Okay, lana go. Kaankii labadii Cumar mid ayaa soo haray. So mar walba waxaa fiican inaad isticmaashid wax uu gaar la yahay oo ah sida ID-ga oo kale inaad isticmaashid. Waxaan kaloo dhiliidi karnaa dhammaan ardayda form 1-ka oo kale, waxaan dhiliidi karnaa ama form 3-ga inagoo dhahayna where waxaa laala wixii class-koodu yahay form 3 uu kaa dhiliidayaa. So meesha maxaa isku soo haray? 3 qof ayaa iskugu soo haray. Marka deletena sidaas oo kale ayaa isticmaali kartaa, laakiin mar walba waxa muhiim ah inaad ku dirto deletedaada where ah. Where-taasi waxay kuu suurtagelinaysaa inaad xogtaada meelo kale aadan deleted karayn. Oo haddii tusaale ahaan hadaad table ka kooban 200 qof aad hal mar deleted, cilad ayaa kugu dhacaysa, baaka banaadan ka haysan. Marka mar walba iska hubi inaad where raacisid markaad xogta delete karaynaysid. Sidoo kale inaad adeegsatid ID, tusaale ahaan shirkadda lambarkeeda, qof walba shirkad telecommunication-a ka shaqeeya number gaar u leeyahay. So where number intaas kale way sameyn karaan, oo qofka lambarkiisu inta badan isma bedbedelo, laakiin magacyada dadku waa iskaga mid. Marka daasoo kale ayaad xogta u delete karan kartaa. Wabillaahi tawfiiq.